salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu waa dhinkii xil guntada ahaa waa qays cabdulle kaariye waa markhaatigii noolaa waa kaariye kayrroo wada sugayseen anugu ayaantande lifkii waa idiin ballan qaaday qofkana hadduu wax ballan qaado inay wax ku dhacaan maahane waa inuu ballanta ka soo baxaa caaway wararkaan idii hayo waa biyo kama dhibcaan waa kuwii aad igu taqaaneen oo xaqiiqda ka hadlaayy wari dhaafi war sheergaree warmeel walba geli warqawaariistian qaar war kaaga haya golihii wasiirada oo ragna la cayrinayo ragna laysku shaandhaynayana waran kaaga hayaa golihii wasiirada dowladda federaalka e soomaaliya xasan sheikh maxamuudo isbeddel soo wada isbeddel xanaaqsan obrinaya rag u dhaarsan aan caawo kuu wadaa miiska waraaqa sooran sii qoraa la yidhi sii qor waskyida ra'ysul wasaarihii hebel waa la cunayaa hebel kalena waa la cunayaa midkaasna xaggaa loo beddelaya kaasna xaggaa loo beddelaya waxbaa la wadaa iga horwereeg iga horwareegaan ku yidhi warqolay soo gashay warwadis ambay soo gala raalli ahaada hebel waa la cunayaa hebel kalena waa la cunayaa hebelna waa la cayrinayaa midkaas meeshaa laga saaraya kana meeshaa laga saaraya eber kuma yaqaanaan way kaa hooseeyaan raggii aya kaa way kaa hooseeyaan warkaasaan caawa ku wadaa idhaafi iga sheer garee meel walba geli caawiy xaqiiqaan kuu wadaa war rasmihaan kuu wadaa war waxaan kuu wadaa xaqiiqahaan kuu wadaa war daacadahan kuu wadaa waryaa ay dhaafibahalkan haygu ciyaaran anigahay hor istaagin soo dhowaada kawaariijtii ayadana qodobkayga labaad weeye gelgaduud qawaariijtii joogtay shan ka mida baahi ay u dhimata guul ka weyn maleh waxay colaana waayeen go'doonan la geliyey waxba ma haystaan baahiyay u dhimata waa la soo werinayaa dadka shacabkaa soo werinaya kuwo kalena beerkay dhulka ku hayaana lagu leeyaa waxay cunaana layihiin meelay wax u doontaana layihiin ilaahay inkaga sii der oo ilaahay inku sii badin jinniga jinnig dhalay golihii wasiirada intaanu kuu gelin mar labaad waxaan rabaa hawiye inaan caawo halkaan dardaarankeygii ugu dambeeyey inaa hawiyo siiyo hawiyow hawiyow haddaad rabtiin inuu qof kale idiin yimaado oo maaragtay idinka shaqaysto qof kale idinka shaqaysto idiin naxayn adunku isku dheganaada isku yaacyaac isku qaylqayliya iska dabalaalaada shirar isku qabsada ninba mar ha la caayo ninba mar ha lagu dheganaado haddaad rabtiin sharaf inaad ku noolaatiin gurigiina sharaf inaad ugu noolaatiin haddaad rabtiin oo carruurtiinna idiin nabad gasho oo ganacsigiinnu idiin nabadgalo oo guryaha <muchas> dheerdheer oo quruxda badan oo dhisateyna idiin nabad galaan amni ahaanna <muchas> inkugu nabad galaan shakhsi ahaanna inkugu nabadgalaan ninka shakhsigaa oo adinka kursiga inkugu fadhiyo oo halka nin ah taageera garab istaaga haddaad yeeli weydiin soo maahan baayay dambe inka yeeli maynin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanna inka yeelin waxaana ballan qaadayaa haddaad isku dhigdhegtiin mar dambe oo adinkoo qabiil qabiil iskugu dhegan aan baraha bulshada ku aragno waxaan balan qaadayaa dadka anakaa idin jahayna oo idin dhahna raaca hebel raaca inaanka leexina dadkaa baln aadn o aanbarta soo faisanaarana ka leexdawaaayaan male haku ad babaabaraabusaau a ad als aaoonou edcaaydas aflagaadaynno sida kale au wada xiriirawaaesiisunaa waaa runtaandin sheegna intaan dadka inka jihaynaan meel illaa idin soo dhigayna walai haddaan ku talagalnaobila wasamay karnadadana laba grbweraag eaaagrb loo kala eid w siymidna waa caamo caamada anakaiskale caamadaana badan siyaasigu waa yarye waa wax yar siyaasigu caamaduna waa boqolkiiba aaaqokbaaadaankaa leexiya siyaasi kuligiis asagoo dhanba wax raadinayoo siyaasad kaliya usoo shaqo tegey adugu meelaa kula aado siyaas oo dhan israaco meesuraba kadha adaad haraf yeelatiin oo is ogolaatiin aadinmaga yelatiin ood garab taana ai inaaaydaabaad nimakai ayakaa qawaariijta ahaa waxaa la soo sheegayaa dhulkan oo awlo u dh hardheera iyo jawlo u dhexeeya shan nin oo ka mid a ina abaahi inay u dhimatay kuwo kalena baahi sakaraad leeyihiin dhagaxna caloosha lugu xiran yadagax madhagaxaaaaanacalooha lagu xiro saxaabadii se yeeli jirtayeelay ku leeyihiin caloosha adkaystaqorigiaadikrahaadaqoryi ma adrdaqoryibmad aahadhagax gu xira baahi daraadeed waa niman la go'doonsho cunto waayo o waxba waaye nimanka hore ugu dhaqaaa baahiyay u dhinteen ma dhaqaaqi karaan way rafaadeen uga dabagala meeshay ku jiraan timirtii iyo wixyakabuskidkidiinkaladhihi jirawaxaasa ka dhammaadeen eber meela wax ka soo galaana male dadaa si tooganimaa garbaha wax ugu soo qaadaa la yidri oo dhuusamareeb kasoo baxa dadkaasna dowladu hadaba gasho waa codsanaya dadkaas sida dhuumashadaa wax ugu soo qaaday oo iska dhigaya dad shacab inay wax u wadaan dadkaas dowladuadabaao glmudug hadaba gasho qorqorow dabagal dadkaas ka shaqayso dabagal qorqorow dadkaas dadka dhuusamareeb inta wax ka qaaday oo sida tooganimada u gelinaya nimanka noolaynaya nimanku baahia noogu dhinteena dabagala waa go'doon nimankaas waxay hayaanna male anaana kuu xaqiijinaya taas markan taas uga soo gudbo waxaan arkay ninkii dabageeda ahaa oo xasan shiikh maxamuud ku dhegan lama qabato xasan shiio lam bato xasan shiikow lama qabato dabageed ma hadla yaqaano balaaqa male baraha bulshada wuxuu ka dhegaysto xataa iskuma aadin yaqaano xel guntadaiyo wxi dhegaysto iyo ragga kale wuxuu soo dhegeysta nin jenaraalkl yara hawaadada wuxu kasoo dhegeysta jamaal nuur iyo daair calisow yo balwaan iyo iyo mart cabduqaadi boos iy wax alla wuxu markuu soo dhegaysta iskuma aadin yaqaan balaaqana male war dabageedow caawo warkaan ga qabo dabageedow wiilka abtigiis ma maago waxna kama sheego goob fagaarana wax ugama sheego goob aan fagaara ahayna wax ugama sheego abadua mana hanta wiilka wiilka wiilkaaga waxba kama sheegin karta xasan sheekh xawaaadaa dhalay abtiyaadna u tah laba qabatay waxaasi iskala tag iyo dadka horta kuu sacbinaaya oo shacabkaah la hadlaysa waxaaso dhan iskailow dabageedo xaal marin soo dhiib mar labaad xasan sheik u soo laabo abtiyoo waa kugu qaldamee raalli ahaad dheh xasan sheikh dadmalay kawaariijta su ula dagaalay waa loo jeedaa dadkaana qawaariijtaa u dhacday gobolka banaadir oo meel ka ammaan badan aysa jirinay u dhacday oo guddoomiyihii gobolka banaadir ka dhex shaqaynayo oo ciidankii amniga ay joogaan ay kawaariijta u dhacda guri la jooga marka ka hadlguri la jogooaiyadjoagobkaadr dhmeel ka amni badan ma jiragoba aadrurggodman dn ma jirawaa uwi u dhacayoo laga soo saary mra inaadtiraadmaahan dadaa nalaga laayey oo aadagaa awarijtau raaxannaga dngu heegarjtmeeaaudhtay layskala dufaacay baabahna laga dhigay aduulaaka qawariijta u raaxaysidoo tia tba io meesha ku dileen afar oaal looga badneed waaaada wuudhimanay daan galay awariijtu la dagaalay wuu iska dhicindhimaananikaragga yonolol labadaasmidu joogaadaadiyar u nodaaalaso saag baraha bulshadaqorimnna cai jyga ka qabtay adigao cali guudlaednga ka qabtay o ka dagaalami waayey

waana nin hadla yaqaanaa far yarow saas ka siiya bilaa talahninka dhihi jiro rggaha nudlalycodna leyragnawaa la hadli yaqaan auusan cod lahayna intaasoo ciidana iskumuusa keeneen waatii hiiraangelgilatay intuu joogay meel kasta ay macawisley ka timid xoolihii xataalaga soo yimid soo dhowomara laafihiina inta uga cabsateen aad ka daba shaqayseen uu soo noqonayaa calijeyte xasan shiina qorshahaas wuu wadaa adigana inaad baxaysaad ogaatay xasan sheikh marka meel kalood ka maagtaan weyday in xabsi guri lagaaga dhigay muqdishaan ogaa dabageedow oo cali jeyte maagitaankaa maagta xabsi guri lagaaga dhigay adiga cali guullaawo inaad guddoomiye cali jeyta waraaq u qorteen oo tiraahdeen guddoomiyahan ka qaadaynaa xasan shiikhna uu ntinku fahmay labadiina idiin yeeray adna xabsi guri a muqdisho ku noqotay cali guullaawana lya shaqadaada qabso maxawaaldaataa maxaa abtiyaashi ka rabtaa taasaan ogaha anugu waa lama taabtaan cali gulaawo cali ceyte waa lama taabtaan waa hawiye hoggaankiisa wey waa aktarka qawaariijta wey aktarka qawaariijta yaqaanaa laadar aad taha adugu filmaanta haddaad taqaanid laadar aad ka taha meeshaan hataa laadar uma qalinti nimanka hora ka dhintaad taha markii xabadda la isku bilaab cali ceyte wa waa lidershib markuu hadlaayana wu ad han soomaliyedad rmn somadareeanqabiil oanasimidaba ka dareemimys agsdda xasan sheh abti intaaaad og tahay dabageedu ralglnsaoosicaawiaskaaga gudbawa adwiilahaanatoodigashay waanaga wada dhinteen tusaalena waxaan kuugu soo qaada gobolka banaadir oo muqdisho ugu nabad badan oo gobolkii banaadiroo wax ka nabad badan aan jirin ay lix saac u dhaceen dalad guri la deganya maka hadshma aranimana waalala dagaalay meel kasta lagu duqeeyey meel kasta lagu baabashay muqdishana waa albaab furan way wada joogaan daynil ila maramrxamr jidid ilkahaasa maraysaa suuqa xoolaailkahaasay maraysaa aya kii wor soo wada galay gurigii walba labaa laga heli karaa saddexaa laga heli kara ooalaiwaalaisoo seegay oo bilaai ilkahaasay wada marayaan saaray u wada buuxsameen intay soo wada caraneen ay soo wada dhiibeen dad caadiaiska dhigayaan hadday rabaana ragaa weli mabdi ee aaminsan oo bartooda ka shaqgalaya qoryahana waalakala iibsada cirtoogtalagu soo iibsadaaabanadahabeen kasta lagu qabana bajaajleyda cirtoogtaa laga soo iibsadaa ayakyana iibsanay arasnameeanabalaaya fangaraynaaganacsatalqola walba leyalacagta ugu geynay janaala dusheeda oo bakaaraha ka tagay maalin kasta oo rasaasta u raraya aa jooga magaalada muqdisho dowladduna waxaas ma oga iyo askarta dadka laynays kaniini halisa oo qofkii cuna oo miyirkiisu maqan yahay qofkuu rabana dilayo ayay isticmaalaan bal u fiirsada kaniinigaasay isticmaalaan soo dhowaada marka asxaabteeda sharafta leh oo aan jeclahay waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegaya ninkii xasan sheikh maxamuud dhabarka ka toogtoo ku qaldama warijtuu kaalmaynaya caawo ila qaata arrinkaas awariijtu u kaalmaynaya sababtoo ah xasan sheik meesha uu xoreynayo iyo wadankuu xoraynayo dhul asagu leeyahay ama goof uu asagu leeyahay ma ahan waa dhul soomaaliyeed waa dhul ummadda soomaaliyeed o dhan ku fadhido wuxuu u dekanoobay u harsan waayey qarash uga baxay diyaaradda u saaraya afaraaatan saac wuxuu rabaa nimanka wadanka inuu ka qabto ka sufeeyuu rabaa adinkaana ku wada nool dhulkan waana wuxuu ku dhaartay inuu dalka iyo dadka iyo diintaba isku si ula dhaqmay golaha wasiiradaan idiin imaanaya marka golihii wasiirada rag waa maqan yihiin oo waa la cayrin doonaa waa golihii wasiirada oo cusba oo dowladda federaalkahe soomaaliya rag waa la cayrin doonaa shaqadaa laga cayrin doonaa sida la ii soo sheego waraaqaha qoranoo miis ka saaran ragna waa la ysku shaandhayn doonaa talow yay noqon doonaa kuwa la cayrin doonaa yay la tegi doontaa birto kolay waa qoran yihiin inan mala miiskii saaran yihiin xasan sheikh markuu yimaadana way dhacaysaa arrintaanu isbeddelaa soo socda waxaa kaloo ku xiga guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir kuligba anaadir ee bolisaa aliyaasha gobolka banaadir ee booliskaa degmooyinka ayaka ruuxooda qaarna waa la ysku bedelayahala yidri qaarna waa maqan yihiin waa qaarkii la shaqaysan jiraa siri nimanka saraakiil badan oo nimankaa la shaqaysatoo soo gudbisaa jira dad badan aa cunan oo maqan dardaarankii ugu dambeeya onakaga tegaya caaw si mutodowaacnimaa aragga baraha bulshadu ku jirainkugu hiliyaan qabiiladoodaaugu hiliyadadoodaagu hiliyaa awiyow lacagna ma siisein mushaarna inkama qaadanno habeen kastana magiciinaanku dhawaaqna dakanaan idiin galnaa xataa dadaan kula eedowna dadaan kula kala dhimanna inaad toostiinaan u soo hadlayna hamin walba inaad dad noqotiinaan hamin walba usoo hadlayna haddaad yeeli weydiin haddaad isku toosi weydiin dadkaanay ka jahaynaynaa meel kalaaan u jahaynaynaa in la idiin taliyo baan ka shaqaynana adiga inla idin taliyaaan ka shaqaynana laakiin haddaad isku toostiin oo is ogolaatiin oo ninkii markaas xukunka haya aad oggolaatiin adiinna qof astadsoayqof kasta idi soo haweystanka dhicinn andi garab istagn siyaasi walbana annakaa dufaacayna nin walba wax damacsanna annakaa wax la goobayna annakaa xayiisiinayna annakaa daduusa ahayn ka dhigayna annakaa dadka marat horgeynayna aysiin aa caadi ahan u samaynayna laain haddaa kala socotien oosaar isu qabsanayseen oo magaaladii muqdisho oo indhaha caalamkao dhan hayeen oo ummadda soomaaliyeedoo dhan